dhicinaayo de nimanka 8 da waxaan oran lahaa meesha lagu yiraahdo de gooj cadeey laas aanoodna ha loo diro hawlahan dhane in kaga maqanba ayagaaba soo dhameynayay hadii qofkii meel joogaaba ciid uu sameysan karo dunida waxba kama hareen warka waxaan ku haynaa baaskoolada qaar kamidi in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayay inay kaga dhaceen bo saldhigii ciidanka halkaa joogay ay hayaanba marka shabac koosaaro kale marka leegay naadirkii deyna Cali Haybo oo naadirkii baad ku jiro isagaaba iga xiga iga macna iga naadir dhaw marka loo eego dadka meesha ku jira tacab bay dhe maantaba hadduu timir caayaayo goolan baa soo qaatay 2003 bay ku dibeysay xasanna waligiiba de baa soo lad ma qaadanba soo baxnaanu baabuurta fuulay inay leeyeen waxa naga maqan baaskoolado xildhibaan xasan ogaal iyo xildhibaan ugu roo kamid mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa jawaab ka bixiyay ee ma u jeediyeen qaar kamid saraakiisha ciidamada taasi oo la xidhiidhay dhacda ka dhacday buurta Gacaliba oo ay ku jiraan dabla hubaysan waxay sheegeen in arintaasi eedeymaha ay u soo jeediyeen ee la xidhiidhay inay qayb ka ahaayeen jabhadaasi aanay waxba ka jirin arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen bismillaahir raxmaan raxiim waxaan maanta doonayaa halkan bismillaahir raxmaan raxiim waxaan doonaynaa halkan maanta inaan waxoogaa laba kelmadood ka yiraahdo nimanaan isku deegaanahay oo shalay tamiiriyaha ka hadlayay oo eedeymo noo soo jeediyey oo aan waliba u malaynayn in eedeymaha in macnaa inay hadlaan lagu qasbay waayo maalintay arrintaas dhacday waxaa ka soo wareegay saddex xisho inay hadalkaan yiraahdaan hadallada waxaa ka mid ahaa inay nagu eedeeyeen inaanu ciidankan buurta samaysanay oo anagu xukunno taasna waxba kama jiraan oo ciidan u samaysanay ma jirto haddii qofkii meel joogaaba ciidan u samaysan karayo dunida waxba kama hareen ciidan maana samaysan nimanka anagu meesha waxaa iska jiraan waa deegaanka iyagii socdaal baan ku tagnay waxyaabaan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaanu deegaankayga qabanno si ay wax u jiraan soo ogaano soo xogaalsano ayaanu hayn nimanka waxaan isugu nimay magaalada la yidhaahdo Gooda waxay noo sheegeen inay ergan yihiin waa saxantii maan kuna ergadiina wata markaa wixii ka soo baxaa iyo markii Hargeysa aan isugu nimaadno hayno ahaato nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen dadna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan se ognahayna dadkan dee meesha jooga waxba uma kala qarsoona wadada heliso ah warkii wuu gaadhay nimankii annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhadaa soo weerareen dadna waxay ka qafaasheen meeshii bay ka kaxaysteen annagana dagaalku meesha waa nagu qabsa annagoo odayaal deegaanka la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna markii arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kar weynay inaanu nimankii soo ka soo nimankii ka soo deyno markay caynka tahay niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imika shabac koosaaro kale marka la eegay naadirkii deyna Cali Haybo oo naadirkii baad ku jiro isagaaba iga xiga iga macnaa iga naadir dhow marka loo eego dadka meesha ku jira hal shay baa nimanka kula duwanayn halkaas shay wuxuu ahaa nimankaasi waxay u arkeen nimanka niman systemkii ay diideen ay ka carooden ka tirsan bay u arkeen annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanay sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaan ku kala duwanaan taas waxay keentay inaan erga ka galo nimankii ergada way naga diideen toddoba cishaan hayna nabi yiraahdeen waxaan ku dhahay toddoba cishaan haynaan aqbali mayne na wada xidha annagu baa suuladana maana sidan wax huba maana sidan iyagu hubaysteen maalmaan maanaan ogeyn hubkooda baa suuladaduna maanaan ogeyn waxaan ku dhahay markaan wada xidha baa suulado goolan baa suulo qaatay 2003 bay ku dibeysay xasanna waligiiba de baa suulad ma qaadan ba faariif ma qaadan anigana 2003 bay ku dibeysay maalmaan baa suulo dhinacyiga geliyo marka baa suuladana maanaan sidan nimankii adigu markii aan wada hadalay waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirsabay ahayn anaguna niman iskood u socda ayaanu ahayn sida awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ka dhawaanshiyaha aan naga aqbaleen markii ergada naga diideen waxaan ku nidhaan bixi mayno anaguna waan la xidhnaanna waan la gelinna waan la joognaa ilaa intaasi deynaysaan calay xaal markii dambe way noo yeedheen way naga aqbaleen nimankii sidii baan ku sii deynay in wixii ay haysteen xasa alaab ay haysteen way qaateen baasolada laftooda way soo hadal qaadeen waxaan ku baasolada soo siiya ma siinay nabi nagu yiraahdeen anagu markii xaaladda halkaa marayso adeeg fara badan iyo dhibaato badan baan nagala kulmay anaga laftigayga qoribaana lagu qabtay xabadaana lagu riday waxaasoo dhamina wuxuun bay ahaydun ergadooda iyo inaan nimankaas soo badbaadino tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen yidhaahdaan iyaga ciidanka xukuma iyaga maamula waxaan leeyahay dadkan u sheegina eedeymaha nimankaasi inoo soo jeediyeen waxba kama jiraan haddii qofkii meel joogaaba ciidan samaysan karayana dadkoo dhan ciidan buu wada samaysan lahaa meesha waa deegaanka iyagii waa kunsugiigan ka soo jeednay waa kiina laga soo doortay xaalad baa ka jirta inaanu ka war helo un tagno xaq baan u leenay
صونا يعني نروح كتيرة إنه نبض كل شقينا حق بانو نبض بانو كل شقيني. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وربهين تقرن كأدي آد بان وقوم هاد نقيا اللي بان هجر نوان وقوم هاد نقيا سدا اللي بان كشيء ويجي هراء مالتي أربعة وحنو قادنا نتقني مجال ذا مارك تي جود وين يدعان كحالة كتيرة أمد بكر درك سنتي أوجد يانو نتقني يشرر دعاء ولجهد لاي أريمو كوسافسن مج يأريمها ويجون كسعودان يجون وتجني ديجان كروه ديجان كنا نقصو دورتي مرول بدوان وتجنا وإحنا نقول عصب معها إن نتجنو مركي حالة أنا كوسو سو كردينا وحنا كوند كتجني تلا أنا كتجني وحلي بانا ذا إسحل قامي إيشلي مجايدو أركي سيم بانو شر أي نقدرين إن أنا ديجان كصور بحنو يا أريمها أيجونا أي مارك تي قيبتا مارك تي نبت قليدا إسحل قاميان أنا جونا وربحن يا إن أنا ديجان كصور مرنو أنا صو أجنو يا أنا وقتجني تلا ذا سان وقتجني مركي أنا ديجان كتجني نمن شلي تو دين إيدين أي يا أنا ديجان كوقتجني نمن كاس نمن سراكيلة بهاين لبس سرکال و عینا کارن که هم کوچ ری سیدی نیم به کمی یه هاین نیمن آن وادگران اینو احترام وین ایجانو آنو هاینو آنگانو نو هاین به یه هاین ولی بنا آنیک خاصتن نیکال گویراها علی های بعیه و آنیم والد یه و آدی آدان هنتی و احترامو والد نمیده یه های اوجید و حاکن تی سببیه آنو کتاب تکنی کمی دهید نمک اسوح نوشیدنی ارجیهین ایجو وحی شگن اینه ایجو ایست صادرن ایز حلقامن لکن آنگاه سیت آسه وانگر سودی لحی وحی نوشیدن وحی نیره هن آنگاه حکومت دان صادرتی وحنو دید نی اینا نو لکولا نو سیر کاری مهجوده وحنو دید نی اینا نو تریه بولس کلا کولا نو وحنو لکولا نو خاص حرف ریسنه مدحوینه مدحوینه هن صادری مدحوینه هن نویری آنو کنری و آنو حلقانی نمکاسن و تگینه و حنکار عصری نه این مذاهی دال خلطی و هدر کودی و آنو صور دادعینه نه مرکانو که نمده حوینو حنکار عصری نه این آن نمکا آن لحیدو حبلو وحنه لیرین نمکاس و حنو شگن مده حوینو صدح ولی بلی حلفور بو نامری مارکتی این و آنو نمکا تابن هین نمکی سیدا نلها ایا هدنا وحی نلها این وح وحالي يري هاو تجينا سيدا مركي نقول له وحن كنا واصح هدا أتقطان شريعة خير وحياة خاصة كلنتان حلبان هذا نصود راي هرجيسة شوقة دجامة هاو شال لقو لي هي أيجا مارتي شبداس أي دت كا شوقة كم يديهن نقول كاله أينو تشنو أرين تاسي ستو سانو لبدا كلمة ده هاي سكون لي تاني منك الشيخ بالله شوقيو الشيخ محمد عبد الله مره الشيخ محمد عبد الله مره محمد عبد الله علمي الشيخ محمد عبد الله علمي واه رقيم الكليه شكاها مقاله بربرم بيش على هذا دول العريش وعدو الباي قرانيسو شيخ خاصي ونلا جوغي كلمدها مركانو سلينه هي ونه دخفديي اسغا دعاد نوغو فرايي اسغا كمر خاتيها تو اودياش ملا وي وير اربشنايونو كل بقى عنام بدن بقى كسور ده عليه إن شاء الله هذلانه شيخان أصقان وكيلنا إنا وحي أنو سنري إنه أصقو مرخاتكها سيدا مركي تهاي ده أنو نمن أضيالنا هاي سيدا عن شيخي بقى أضياش أنو احتراميني وأنو كتبت تقني مركي أنو كتبت تقني نمك يشبه ده مركي أنو تقني سيدا حلبان كشيخي أنو ده نمن حلان ما أنو هين هسي يشوف حنو لحدي لحیره ایا یک نل دین ایا آنگانا تهانا لغو ترو نیمن کاس میل و ناکسن خون تی سنتقد و ناکسن به فریین و آن وو گلای شیخ خاص سلامت نگو تو چی سو و ناکسن آفی عم به خون تی و فریین مرکان و اوت تقنیل سو دین ای میشه لیه این وح بل آدم کل غو سمعیان لغو سمعین دانا و گرن می نه او شاب بلای یک هشیگ ده اری دسواس کو آوره هد دبا نیمن کا میشه چوگه مارت چهفت هایست نیمانی ود گرنیم به هاین ود ساحی به هاین آنگر ود گرنیم تو وحی هد نیمان کی ای ود هذلن ای اسکوگر نقصدن دینی نیمان کا شیعه آن اینه آنگا نگو سو بقان می هاینه دینی نیمان کا شیعه آن به رونتی مرکه ود هذلن نیمان ک میکمیده
تيم كاسي ده ده هي هذا الكدورية رنتي أو نمك كلا أفلقة دوقي اللي بدأ سركال لو كحمة نكا أو نكا تيم كا كم بدينا ده حاجة أربع شاكير مقضي مركا النجو وح كلام ما نسيق قطقين أرنتان ماشوا وتقنين بتجلي ده ده هيد ويشاجن إن مركا نصاب إحنا نباور تفولي إن اللين وحنا جم مكان باسكولا ده ورك وحنا كهين باسكولا قار كمدي إن أي هالكي مركي هرم مقالة دي لقيت سوق من أي إن كذا دعيم با سلقي عيدن ك هالكاي شو أي هيان با ويأجي إن يجون سلقة هيان كوي كلانا ده نمكوا إن أي غي ده وده هاد ليه أنو دور كمان ولا هين وحي هوب ستان وحن سيس ويدين يا تليه شل هاد لي شبع كوسار ده وح تليه عيدن كقرنكا ده ورب بدن يدق على بدن وبرجع وقولي شري ده مركي واحد عان هو بدن بالك على قبسين شري ما نوصل هين ده حبدي رب باسكولا يعني كعيدن كي وأرنتونا طلعوا محل يجا قال تاوان هرتوان ليا وانا قول عيدن كمي هي لكن ده نكاسي عيدن كا وأرين ده سوي دين لبيت هاي مركي سيدا تهاي نمن كاسي خنتي ديجان كو أحد بوسو دويجي مركانو قدر أقول تغني سو ونعكسن ونعكسن بالله سوريجي حد رن نمن كي سوريجي أي ونعكسي أي أيق نو شجعن إن ديجان كني أنا وحبك كل سعن أرين تمشى كسرعتا أي هالقف أنا وجد تجين بين نو شجعن هالقف أيق أفكود النوع شجعي شيخ كتاب كنو آخرية أي قرآن كنو آخرية هنا مرخاتو كها شيخ أصلاً أنجو مرخات كشان هنا مركها ayagii inay eedeeyaan ay yiraahaan si sibe ahaayeen odayaal joogan ay eedeeyaan runtii waxaan u aragnaa ceeb baan u aragnaa aad iyo aad baan wax umanahay waxaan isweydiinaynaa marka hadii jabhada dilaacday oo halka joogtay hadii wada koodhan khaldan yahay oo wax ka sii yihiin madaxweynihii ergad u diraya horta ma ciidan buu ciidan u dirayaa ba su'aalaha ciidan niman saraakiil iyo niman kale oo la socdo ayagu kulayde shaqooyinka doonaan baa hayaan la socday anigu labada sarkaal u baan u garanay wax tayta leh nimanka kale wixii doonaan baa shaqada doonaan baa hayaan laakiin waxa isweydiinayna madaxweynuhu halku hadii inamadaas wax tirsadeen hadii halkaas hawl ka jirto dadkii ergada dadkii loo diray di wala yaqaana waana la garanaya runtii aad baan ugu xumahay in ay kiraheen madaxweynuhu baa noo soo diray jabhadaas oo jabhada la soo hadlo oo soo dhaadhiciya waxaan isweydiinay hadii wax intan wax lagu soo dhaadhicinaayo de nimanka sideeda waxaan oran lahaa meesha lagu yiraaho de goocadeey laascaanoodna ha loo diro hawlahan dhan ee inaga maqanba ayagaaba soo dhameenayay marka runtii waxaanu leenahay oo aan leeyahay gabi bay ku jirtay tacab baahay dhe maantaba haduu timir caayaayo tacab baahay dhe haduu maantaba timir caayaayo ninkii shalayto aanu dari ilaahay anagu aanaga odayaala oo deegaanka oo ka daba tagay oo isku dayay inaan odayaasha aanu halka kaga tagin oo hadaanu ka iman lahayn nolo arki lahaa ceeb oo loodana xilibanaa tiina maxaad hay'adaba xirabe arintaas oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaanu ragga ka daba tagno rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanaa nagu amaaneen inaanu nimanka u tagno maanta halkii ay nimanka wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan annagu waxaan u arkaynay niman arbushan oo maaragtay la soo khasbay oo wuxooga canaan badi ka dhacday waayo markaanu soo wada baxnay ee aan wada soconay ilaa iyo meesha lagu jiraa weeraarta de waan wada soconay rag wada socdaan ahayn de hadday wax qabaan waxbayna oran lahayn oran lahayn warde arintaas aanu qabnaa hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen waxbayna weydiin lahaayeen markaanu meesha joognay nimankii aanu u ahayn maca maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayay maaragtay maxaa lagu yidhaahaa dee aanu wada joognay maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman duba lagu soo dhuftay ahaayeen waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyaasha ah ee marna oranaya annaga halkan dagaal ka ridayna haddii waa nin ciidan oo qaranka ka mid ah marna oranaya waxbaan iska soo celinaa annaga iska celinay ilmaada radayo war waxaanu leenahay ceeb bayd ku haytaasi idinku baad sharaf riday nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagu haddaanu xildhibaannahay deegaankiina laga soo doortay weeye deegaanka waa tagaynaa iminkaba waanu la hadalnaa
oo taliyaha halkaas jooga in xamatiir nabadgelyo aan kala shaqeyna wixii rabash ah ka jira haday bulshada wax ku tiraa waan kala shaqeyna haday kuwa laftigoodu ay maartay wax la soo doontaan waan la hadlaynaa waan oranaynaa oo waan dhex galeynaa oo taliyaha qaybta barbara anigu xasan waan la hadlay ciidan xagga buurta ka iimanayay waxaan kala hadlay in sidii nabadgelyo ugu fiican ay u keeni kariyaan inay u keenaan mid walba waan la hadlaynaa deegaankaanu nahay shar iyo khayr wixii ka jira dee ilaahay baan nabaday waayo deegaankaanu ka soo jeednaa deegaankaana soo doortay marka niman dee daawadayaal ka noqon mayne ciidanka nabadgelyada qaranka halkaa joogin waan la shaqeynaa mid berbere ka yimi iyo mid hargeysa ka yimi mid walba waan la shaqeynaynaa kuwa halkaa joogin waanu caqli celinaynaa bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maaragtay khaaf badan iyo warwar badan ku dhicin waanu kala shaqeynaynaa arrintayado aanu u tagnay iminkana u joognaa barri u tagaynaa saa daba u tagaynaa la soconaynaa taa weeye aad iyo aad buu mahadsantahay.